inta kale wuxuu yidhi anigu khudbaddii madaxweynaha saaka waxaan u yar fahmay, wuxuu yidhi madaxweynuhu shacbu ku matelay ciyaarta siyaasadda iyo xisaabta. Wuxuu yidhi baashu waa shax, shaxdana waa la kala badiya. Marka la kala badiyo nimaan foorka boodhka faraha ka tumanayni yuu dee marka horeba ciyaarin oo ciyaartayda soo gelin. Aada buu ugu mahadsan yahay. Shaxduna waa saddex nooc oo waxaa la yidhaahdaa jaro oodan, jidaan jaro lahayn, iyo jaari. Waxaa leeyahay madaxweyne baashu iyo jaari u noqon mar haddaa baashi shax noqotay, dee jaarida uun ka ilaaliyo shaxda laba ciyaartaba. Wuxuu yidhi haddii sheeka kala gaadho irmaantoo shareerari hadday shaaca ka caddaato. Run ahaantii saaka waa waxay ahayd maalintii madaxweynuhu khudbaddiisa dastuuriga ah golayaasha ka horjeedinayey iyo shacabka reer Soomaalilandba usoo gudbinayey wixii uu soo qabtay iyo waxa uu xukuumaddu qaban doonto higsiga soo socda iyo waxa weeye wixii lasoo qabtayba. Aad buu ugu mahadsan yahay. Waxa weeye waa waxa weeye khudbad dastuuriya. Marka aad iyo aad buu khudbadda ugu mahadsan yahay. Ta kale madaxweynuhu wuxuu sheegay inay doorashadii qabsoomiso. Aad baan ugu hambalyeynayaa sababtoo ah waxa qura la eegaya waxa weeye doorashooyinka ayaa dadku maanta indhaha ku haya. War doorashooyinkii mayaa carqalada baa ku jirta, miyaa mahabsan bay yihiin, madaxweynuhu muxuu ka damcay? Laakiin saaka doorashadii khudbaddiisii dastuurigeed wuxuu ku cadeeyey inay doorashadii qabsoomiso. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Doorashadu inay dhacdaana waa lagama maarmaan. Ta kale wuxuu yidhi anigu khudbaddii madaxweynaha saaka waxaan u yar fahmay oo aan ka yar dheehanayay, kaftano badan baa ku jiray oo berigiir safe area la bixiyey ee Ingiriisku bixiyey ayaa la yidhi waryaadheen aynu soo celino safe area lacag la ururiyo. Dabadeed deegaanada kasoo jeedaaba isugu tegey hawdkaasoo dabadeedna qoladii joogtay baa tidhi ciidankii meesha isugu yimi ka yaabto mase yaren waryaadheen niman halkan oo aanu beri dhaweyto isku yar waxaysnay qudhiin iyo xaridin maanta ciidan badan haysaaren nala gala. Dabadeedna nin baa gabiyo wuxuu yidhi war hawd yar safe area hadal ka joogaaye hoygiina cadow baa fadhiya haray ciwaabnaaye hadhoobin kala arsanaa hawl kala timi. Ta kale arrintii wuxuu yidhi madaxweynuhu shacbu ku matelay ciyaarta siyaasadda iyo xisaabta. Wuxuu yidhi baashu waa shax, shaxdana waa la kala badiya. Marka la kala badiyo nimaan foorka boodhka faraha ka tumanayni yuu dee marka horeba ciyaarin oo ciyaartayda soo gelin. Aad buu ugu mahadsan yahay sababtoo ah dee shaxdu xanaaqadu ma baahnaa. Shaxduna waa saddex nooc oo waxaa la yidhaahdaa jaro oodan, jidaan jaro lahayn, iyo jaari. Waxaa leeyahay madaxweyne baashu iyo jaari u noqon mar haddaa baashi shax noqotay, dee jaarida uun ka ilaaliyo shaxda laba ciyaartaba. Wuxuu yidhi haddii sheeka kala gaadho irmaantoo shareerari hadday shaaca ka caddaato sidaa awgeed baashi jaarida iyo jaari noqon. Shaxda waa la ciyaarayaa ayo kulli. Waxaan umalinayaa ragga maanta siyaasadda u tartamayaa shax badan bay soo ciyaareenoo horey boodhka faraha qaar uga tunteenoo qaar kale waxa weeye adigoo badiyeyba de waa tii faraha boodhka laga tuntay. Maanta lafteedana raggii uunbaa ciyaaraye, dee waxa weeye xanaaqad ma aragno ee jaarriyay noqonuun.